waxaan gacantayda saa u leeyahay, bal markaan cimri kalena ima harine, bal markaan codkaysiibismi illaahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa ashraf lmursaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhalinyarada, aqoon-yahanka, caasimada gobolka ammaanta badan, anigu marar baan kufayo waxaan hadda ka bilaabay Gabeeli, waayo waxaa la yidhi Gabeeli keliya ma ku soo saari karta. Anigoo ka duulaya berigii aan tacliinta sare dalalka Yurub joogay, ayaad waxaad arkaysaa dal socda, maamul socda, shuruuc socota, ilmaha yarkaa markuu uurka ku jiro ilaa waayeelku ka dhimanayo, dowladdu ay mas-uuliyaddiisa maalinba meel ay kala socoto, waddadaad maraysid maalinba meel lagala socdo, caafimaadkaaga, waxbarashadaada tayada leh maalin walba la bedelayo. Marka waxaan is weydiiyey, 9 bilood bay ku dhasheen, maxaa idinkaidin ka dhigay sidaa? Waxaan yaqiinsaday haddii hoggaan wanaagsan la helo inaan ka fiicnaan karno, waayo dhulkeennu dhulalkoodu waa ka fiican yahay, anaa dhowr badan soo maray. Daadad ma leh, duufaan ma leh, dhulgariir ma leh, balaayo kale ma leh. Jannaa ilaahayna dejiyey, meel istaraatiijiga ilaahayna dejiyey, laakiin waxaa naga maqan qaabkii aan nolosheenna u maarayn lahayn baa naga maqan. Anoo ka duulaya berigii masiibada xaqdarada iyo xasuuqa shacbigan ay ku dhacday iyo dagaaladii ay u soo mareen se isku xorayaan, waxaa qalbigayga ka buuxa inay xaq u leeyihiin oo istaahilaan nolol noloshaan dhaanta, nolol noloshaan dhaanta, maamul maamulkaan dhaama, dowlad dowladdii hore dhaanta, inay xaq u leeyihiin. Anigoo ka duulaya qiyamka qofka islaamka ah ee weliba hoggaansii noqonaya inuu yahay qof xishooda, beenta ka xishooda, musuqmaasuqa ka xishooda, boobka hantida ummadda ka xishooda, eexda ka xishooda, og in laga dambeeyo maalin maalmaha ka mid a xisaabtankiisu imaanayso. Qabiilna aan la gelin god, hooyadii aabihiina aanay la gelin xisaabtan. Anigoo og hoggaanka wanaagsan in Ilaahay u gartay maalinta dhibta badan 7 ruux oo uu hooska gaarka ah siiyo markay cadaaladooda iyo waajibkooda gurtaan, meesha ugu sarreysa bini aadamka u gaarsiiyo. Ma huba inaan kaa riyoonaya noqday, laakiin qalbigayga waxaa ka buuxay markaan maamullo badan la shaqeeyey, maamul walbana inuu kursiga fuulo aan dadaal geliyey, haddana aan ku hungoobay. Waxaa naftayda go'aansatay bacdama aanan rooti raadinayn, aanan lacag aan booba raadinayn, aanan magac raadinayn, aanan qabiil raadinayn, weliba anigoo dhowr jeer wasiirka ugu culus Soomaaliland soo noqday, intabaana iskaga tegay, waayo waxay buuxin waayeen halkii ay bannaanayd bay buuxin waayeen. Reerna intuu ii shiray madaxweynaha ima keenin aan la shaqaynayo. Qadarka Ilaahay baan ku yimid. Waxaasoo meela ilaa Maxamed Siyaad ilaa shalay waxaan u qaatay jaamacada aan ka baxay, jaamacado laytusayo ayaan u qaatay. Maanta professor baan ku ahay jaamacadaa dhigi kara maxaa naga xun, ayaana waayo waan hubaa inaan garan karo. Waxaa naga xun wax badan. Dalkii soo galnay Ilaahay naga dulqaad, dhibtii weynayd. Laakiin iyadoo dagaal ba'an laga soo baxay ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku yidhi raggiisii, dagaalkii yaraa baan ka soo baxay, kii weynaa baan hore. Maskaxdooda maba geli karin dhibtay maanta soo arkeen waxaan wax kale oo ka weyn ayaaba idiin harsan ismaylaha. Dagaalka weyn waxa weeye waa qiyamka weye, qiyamka waa qiyamka weye. Reer kasta ka dhalo
غير كاغا واحد دقه نو وناكسن با كدش نو وناكسن ايا كدشاي ايا دقه دلكا كابا دقه انتينا ماشي فديدا تعليم صح هذا جامعتي وابتين وحبرشدني وابدت لكن هدي له حساب تمو سيده بالله حساب تمو ارددين جامعتها عالم كما لا ترتمي كرا شغل ما قود دون كران مري ميلا بدن عالم كميده مخان نغه مقال ما ندوت انا هلكا مريا ايان غوبل كان مري waxaa igu soo dhacay adduunka raashinkiiba isku leenay dagaaladan dhacaya iyo cimiladan isbedelaysa iyo dhirtan la jarayo iyo dabaylahan iyo baladan adduunku mar dhaw waxaa laga yaabaa inuu xaalad adag galo waxa iga dhaadhacsan in gabil ay ku filan tahay Soomaaliland oo dhan ka badan ay u dhoofin karto biyahana dulmara hariya habeen weyna dulmaraan buurahay ka degaano duurka maalano labeenti ciidday qaadano baday ku shubaan dalal kale sii geeyo iyirna waa joojin karo wey soddon sana joogteen wax yar oo beeraha gabila dhulka ilaahay dhiga nimcada biyo kaliya uu baahan yahay inuu 24 ka saac soo saaro warshad maaratay cunto uu soo saaro anigu ururkii ugu horreeyey ee Soomaali lagaga dhawaaqo anigii rag wanaagsan oo kooxa ayaa ku dhawaaqnay waxaana loo oran jiray Somaliland Islamic Party maxaan islaamig ula baxay waxaan nafteeda aaminay in mushkilada dhan ee na haysataa tahay qiyamka hoggaanka oo aan wanaagsanayn qiyamka hoggaanka oo aan wanaagsanayn markuu cadaaladda eegayo qiyamku ka taagan yahay markuu daryeelka dadka eegayo qiyamku ka taagan yahay markuu sokeeyaha garan waayo ku ka dhashay iyo ka seel cagteeda jooga inay labaduba uu aabo u yahay labadaba uu aabo u yahay markuu garan waayo gobol walba muxuu soo saari karaa potentiality-ga dadka iyo magciisa marka qiyamku waxa weeye waa waxa ku tusaya aragti mar haddii noqoto ogaan hoggaan aragti lana halkeen wada heli karto halkuna meel kale ma yaal dadkeenu buu ku jiraa ajnabi noo imaanaya iyo gacan aan tuugsano midna ku ciil bixmayno midna ku gaari mayno horumar dimuqraadiyadda caawa marka la yiri sooyaalkeeda ka hadal waxaan ka soo qaadayaa ururkii ugu horreeyey ururka ugu horreeyey wuxuu ku dhashay aan islaamiga ula jeednay qiyam wanaagsan cid la unbaa dadkan bee wax tari karta wuxuu ku dhashay markii isfaham la-aan iyo khilaaf iyo dagaalo ay dowladdii Cabdiraxmaan Tuur iyo dowladdii Ciigaal sanadaheedii hore oo dhan laga bixi waayay waxaa la abaabulay shirki weynaa ee aad maqasheen shirkaas waa shirka lagu aasaasay dastuurka qaranka Soomaaliland ee ah hooyada maanta Soomaaliland ku taaganta waxaa la baadi goobay mushkilada si loo xalliyo si khilaafku u soo afgo si dadkan caroonaya iyo dadkan dagaalamaya u soo afjaraan marka waxaa la isku raacay in nidaam siyaasadeed oo aan isleenahay waa lagaga bixi karaa waxaan aan yeelano nidaamkiisa siyaasadeed wuxuu noqday nidaam siyaasadeed oo tala wadaag ah hoggaanka dalkuna uu noqdo mid qor isku dhiiba waa nidaamka axsaabta badan nidaamka axsaabta badan waxa dastuurka ku yaala muwaadinka ma aha reer waa qofka qofku wuxuu leeyahay xuquuqo aasaasi ah oo la taaban karin xuquuqaha aasaasiga ee fakarkiisa ku xiran ee socodkiisa ku xiran ee dareenkiisa ku xiran ee inuu isku abaabuli karo siyaasad ku xiran waxaa loo bixiyey ururada siyaasad ayaa kamida dhanka kalena wuxuu dastuurku qorayaa saddex xisbi inaanay ka badan maxaa loola jeeday waxaa loola jeeday marka hore ururada la tartansiinayo waa xeer 14 baa la sameyn doonaa waa 2000 ciqaal baa sameeyey allah u naxariistee
وحوي موادين كست دماع سياسات له إنه ترتمي كرو سيد ذلك يوصل نحبيه كران ده هيملله أو كرتيله أو هيملله مركا أورد وحويه هو يدنا ليس سياسة الصومالي way dad koodan gobol kasta ha joogan reer kasta ha aadeen inaan haato inaan haado qof kasta oo dhan ayay u furayeen laakiin markii la kala haro waxa la yiri saddex xisbi oo qura ayuu dalku yeelanayo maxaa loo jeedayadan waxa loo jeeday hadii markii hore ay ummadu kala firirtay nidaam qabaliyana oo qaab dhismeedkeenu yahay lixdankii lixdameeyadiina markii saan loo furay xisaabta 80 xisbi oo midba calan wato oo midba reer yahay ay sameysmeen in lagu khasbo dadka inay ku ururaan saddex weel oo kaliya saddex weel oo kaliya qof kasto siyaasad damaci kale ururada ha soo maro hadii laga adkaado iyo haduu adkaadaba waxa furan saddexda xisbi kaliya la gali kara saddexda xisbi marka waxaan dareenay ciqaal Allahu naxariiste inuu la daahayay inuu furo ururada marka ururkii ugu horeeyay cadaadis buu dhashay pressure buu dhashay waxaa kamid ahaa ma aragtay rag doora maxamed xashigaan baa kamid ahaa maxamed cilmi jiir baa kamid ahaa maxaa ahaa adugu rag doora baan ahayn cadaadiskan qaadnay xarigii ugu horeeyay ciqaal baa nagu sameeyay magaalada caynaba markaan marayno rabnay inaan ceer gaabiye si aad aadno dadka ka dhicin in xaq loo leeyahay in ururada la furo caynaba ayaa ragayga lagu xiray stationka laakiin baa naga ku xiray saacadanna lagu haystay laakiin cadaadiska waxbuu taray ciqaal waa furay ururadii haddii ururadii la furay ururkayga wuxuu ku biiray rag kaloo fara badan waxaan ula baxnay urur kale la yiraa sahan ayuu isku bedelay ciqaal halkaa markuu marayso allahu naxariistay tc baa u timid daahir riyaal soo qaaday tartankii baa dhacay saddex xisbi baa soo baxday saddexda xisbi waxay noqdeen kulmiye ucid iyo udub sooyaalkaa dhegaysasay arrintu isku bedeliso saddexdaas baa soo baxay intayada harteena waxaa la yidhi saddexda xisbi ku biira waxaa xeer 14 qaxiya guddi la yiraahdo guddiga ansixinta axsaabta iyo ururada muxuu yahay xilkood ma aha diiwaangelin keliya ma aha inay kala reebaan keliya waxa weeye waa guddi nool oo inta axsaabi jirto nool oo awood u leh inuu xisbiyadaas uu jeegarin joogtaa ku hayo si aanay u noqon xisbi qof leeyahay si aanay u noqon xisbi reer leeyahay si aanay u noqon xisbi shisheeye gacanta soo gelin karo si aanay u noqon xisbi haddeeba musuqmaasuq lacagaha soo geliyay meeshay ka soo gelayaan si aanay u noqon xisbi ururo dana kale le aanay soo gelin marka xisbiga wuxuu hooska guddigan ayaa marka shir qabanayaan bala jooga shilinka xaggee ka keenteen fakerkooda see u samaynayaan nabadgelyada muxuu kale yahay dumarka iyo arrintiisa muxuu wax walba nasiib darro dowladdii u horreysay guddigii bay kala dirtay waxaa soo baxay saddex xisbi oo cid allaale cid maamulaysa aanay jirin markaa ninkii guddoomiyaha ahaa ayaa yeeshay saddex xisbiga marka maalintuu doono kongaras qabtaa maalintuu doono suuqa dadka soo aruuriyaa maalintuu doono kuu doono eriyaa maalintuu doono haddana maxaa dhacay si uu ururka u wado hanti keen baa la yiri reerkiisii buu la aaday xisbiga yaa yeeshay marka tolo ay ururka xisbiga iyagii baa maaratay yaa reer baa yeeshay hantidii loogu talagalay dalkan inay habayso markay shantii sano dowladaha hoosaa ku mataansanaay la ay dhammaatay shantii sano kadib waxay ahayd haddana in la furo tartankii waagi hore shan sane dowladdii markaa joogtay daahir riyaale waxay tiri saddex xisbi baa dhashay weligoodna iyakaa jiraya urur dambe oo la maqli karaa ma jirto cid dambe oo tartamaysaana ma jirto ciddii doonaysay udub iyo kulmiye iyo nolosheena soomaaliya intay jirto rag baan isku urursanay waan diidnay waan qaylinay waanala qabto xabsiga nala geeyo xabsiga ayaa nala geeyo
شم بلوت أيا سيجدة يا كنا عدا يا صدح ذي ذم إن الجيبة وذا أسنمتوا ولا محمد حاش علمي أساسي إيش أسنمتوا يا أي أنا محنا لكو حري وحمانو حدن وحمانو دلين هترتن كهلا فرا أنت سو مدام كلكم بريانا لك غصو فرا حزبي كل مية وحيري هذا لا دقاشان هذا لا دقال قشان ونن كهيج أترعان قرن بنا لورنشير مركا حبسي وحن بلن قاضي أنا أوردي دبو فرا هالشيء سبحان كلا سحنا والله أولو لين كل مية وصباحي سيلاني وصباحي أوردي بفرا أوردي مركو فراي وحو كفر حير كي عقال وحالورين شري حير 14-2000 كان سيلان ينو حالي يرى حير 14-2011 أي الله محاي كوكالو دوين هل شيء كليه أوه محاي شنطة سنة واردخصو مرو البئين لترتمه طبان كي سنة مركا ديغانا طبان كي سنة مرها لترتمه انتا كيو كوكالو دوين وسيلو ترتمه marka cimriga xisbiga dhamaan rabo markuu dhamaan rabo lix bilood laga joogo waxaa la furaya tartankii ururada xisaabta dhig cusub baa dadka laga raadinaya fakar cusub baa dadka laga raadinaya noloshii oo dhan baa dib loo tartamaya saddexda xisbi ee dhalan doonta madaxtooyada oo tartamaysa markii ay hadda joogtay dareen ba abuurmay in saddexda joogtaa aanay rabin ururada in la furo hadana ragba kacay iyo hablo 42 maqashin group 42 leeyahay maxkamadda aad annaku barigaas maxkamad iyo bala waxa xabad iyo dagaal iyo xariiq baan galnay in aan ururada furno Soomaaliland inay kortay waxaad ku garanaysaan 42 kaani maxkamad bay aadeen xaqoodi bay weydiyeen maxkamad diba u furtay miyaanu guulayn taas hadii loo furay ahsaabtii hore u jirtay labadii mucaaradka ah kulmiyo isku kalsoonaado wuxuu yiraahay waa tartamaya oo waan raaciya maxkamadda teed waayo waxay tiri doorasho hoose laguma xiri karo muwaadinka xaq u leeyahay inuu tartamo laakiin labadii xisbi mucaarad waa diideen إلا ما أنت ما هيان حر هي الشرعي أي دليل شدان أو يميس كصوص سعران أو يدان أرلا ما فريق راه ولي بقية كاكو صحيحا حرسي أو سيلان يقع عن يريسي هي عبد الرحمن إرو أو قدومي بارلمان كا أي حر كان كو صحيحا وقتي سيلان يلا صوص سعران عاو هدي قف أدو وداني يدي لتشوغو أنو عيد إذا لتشوغو وحاوي ديسان أدير محان نهو على إسان هدار هايسان واحكا لما هي أنا وين بغين ملوك موت كودي بياركان واحا إسكا آمينين هدي لفرو طبان كودي سانا إني كاقرد ماتي وقت اللومس إس هايسي دونت يو دغاق ويدي قرن كيو دغاق ويدي waqti go'di wax marka waxay isleeyeen dhig cusub maxaa kale isbedelay de fakarkii horo lo doonay jiray waxaan way isbedelay awoodu waxay ku wareegtay dhalinyarada farti waxay ku wareegtay dhalinyarada dhalinyarada markii hore oday baa dir jiray dhalinyarada mid baa oran jiray reerkeena way ninkaasi marka dooro laakiin dhalinyaradii mithal bay muujeen ya inay hoggaankooda doortaan inay isaga ka goysaan aabeed iyo ayada minna ka go'ay rajada Soomaaliland hadda way ku badan tahay rajada oranaysa Soomaaliland way isbedeshay Soomaaliland ma hanti qabiilka lagu dooranayo wax qofka mutacallimka maanta ee dhalinyarada waa ogsoon yahay waxa uu xaq u leeyahay wuxuu hoggaan ka rabo wuxuu meerka gabiilay ka rabo waa wuxuu og yahay cali iyo faarax iyo kanba maalin xigay kanba minna u buuxin maayo meel waxaan caawaydin ka codsanaya himilaas dalka gashay rajada dadka soo gashay in laga soo xoroobayo qabiilka
وماشي دتك كوبد ناي إذن كعلن كقادة تاين لقب حق تطلع دلة ميت كي قبيلة ده وين النقطة قبيلة النقطة ميت كي قبيلة والله دارباني كوكو مريا انت امي سنتي قفكو قبيل وكدش وانا سبت وقبل نمو الى هاي بقى وقرتي سوسكو مجرا ابي مدورن هويدين مدورن ريكس انا مدورن وقب يا كرامه لكن وي كالدوين مركي دل يا ضد كالدوين وحلوضي يا شي سابا وحنا قلنا وكدو انت هاي يا مركا كان لاس عانو تشوغا ادوك سوغيا درينكا ادوكو وين اوجد بسا درينكا marka codkiina khasab ma ahan kan iyo kan laakiin u kaca sida Soomaaliin u bedelay xasuusta kuwa idin la leeg kuwa idin ka yaryar ayaa kaynta galay soo xoreeyay laakiin xurriyadaasi waa mid dagaal baa idin kana mid kitii ka culus baa idin suugaysa dagaalkii weynaa Nabi Maxamed (alayhi salaatu wa salaam) uu ku yiri asxaabtiisi idin ka idin suugaysa أدر ميجا بلن قادس بس قبيل كوت كود جنانس أنا قم مر بنك قوستي سياسة دوا بس كحرقة وأنا ري سما فل بنادي دب دب أنت سوو فلان مركي درين كينا وصباحي مركي مثال كي الأركي مركا يقين ستين كان أي حاجة أنا وحبل قلنا قنين وحان السيري سيدو كهل لهي مانديلا طلو مالين ماركي ساريه دي مالين تي هورات كوريوني سيهايد ان دلك اللي بدلي كرو انا وحن نغن كرنو انا استعلان كرنو الى حد وحن قارني قريهن قري شنتي اسقادي سي برغي چفده اي ميدن ميد چي دي اي قريه ان لديغو بوك اي كو قرانتا اي عبتا اي حماتا دا ككالا كو قرانتا سيادو نغن كرتان قرر مركا ميديسان او كالقعيل كي شلي معدو قبل ما يشك بحاي وقاعده وحد كنوشين جوب عدو بدل ما كنوشين سيدا كليه دو بدادي كرتانا ويدين كم يدوي وينا كام عادها قبل كبل ودان ديبارمنت اللي قبرته تاريخ دي أسن هبل لحلا سلاني يريد ما أنت وده لحلانا وين قف بابا يديك هذه كم يدا برتام لحلا وام حي محوها وين أدوقة عروت الزرير كيس محيكونوا لي ما بلقي يا بقى إني جدار هذا شيء شيفان ما بلقي يا بقى إني جدار هذا شيء شيفان يا كو قاتس مركا تاريخ قف أن لهين نلاش نهار مركا من قارو وين التاريخ يا لتان تاريخ روح بدن بلدين ويا هل جن أذك بلدين وين أتبرتان نين والباء إلى سيلع إلى مارة عرقابه هل جن الدين ويا أديك أي دريم يبريتن إني تنو كلو كلكم متواد جيس يال بدن لا تاي هذا جيسي نغني يبعنا ولا ليالكو ديران ماي مركي دارين مؤمنين تي دقال لدي ومالو والبان الواخرين يا آيات قرآن ولا ليه قوشي ويسردو ده ايا قرآن كوحا لغير ايا كوحا الله يولي متى نصر الله قرما لقاري قوشان يا انو بنا ملاها واسود داري واسود دارو حد وحان شوغا طلو قرما كرسيغا مركا إلهي وحن كبريانو قبل كان كردقو قبل عافمات قبا عافمات قبا لنو البنك هاليا قبل عافمات قبا ودد كيسو النغدان دد هقاميال بدن صوصارة أو صوصارة مارتي سومالي نو صوصارة هقاميال أي كردشان دلك حرية يا وحن قعنتي دا ساؤوليا بل مركان عمري كلنا إيمهاريني بل مركان عطكيسي